magaalada Lascaanood ayaa maanta waxaa ka bilaabmay imtixaanadii sanad dugsiyeedka ee fasalka 4aad ee dugsiga sare iyo waliba fasalada dugsiga dhexe ee 8aad kulankii furitaanka imtixaanadkaasi ayaa waxa iyagu ka soo xadiray goobii lagu qala qabanayay dugsiyada kala gadeysan sida dugsiga Muuse Yusuf dugsiga hoose dhexe ee Imaam Shafiici iyo dugsiga hoose dhexe ee Golqaatumo bala saabka gobolka Sool maayarka degmada Lascaanood masuuliyiin wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool kormeerayaal iyagu wax la saarnaa sidii ay u ilaalin lahaayeen baababka imtixaanada ee gobolka Sool ay u kala socdaan imtixaanka oo guud ahaan isagu ku socda degmooyinka kala gadisan ee gobolku uu ka kooban yahay ayaa tiraba waxaa ka qayb galaysa arday tiradoodu ay ka badan tahay 723 arday kuwaas oo iyagu qaarkood ay yihiin markii ugu dambeysay ay soo gunaanadaan muddadii faraha badneed ay ku soo jireen doorkooda waxbarasho ee dugsi aqooneed hadaba munaasabadii halkaasi waxaa iyagu kalmado kala gadisan ka soo jeediyay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo iyagu sharax ka bixiyay faahfaahinta imtixaanadan iyo sida ay u socdaan sarkaal ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool ayaa si weyn uga hadlay qaabka imtixaankan uu qabsoomay saabka gobolka Sool ayaa isaguna ku booriyay ardayda inay imtixaanka dadaalaan isla markaana natiijo wanaagsan keenaan isagoo isla markaasina ugu baaqay inuu yahay imtixaanku wax fudud loona baahan yahay in qof kastaaba aqoontii uu soo bartay uu kaashado alxamdulillaah waxaan idin rajaynaynaa natiixaad inaad natiixdaan imtixaanku waa jilicsan yahay waana ku guuleysan doontaan ninkii wax soo bartay wax soo akhriyay waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad ilaalisaan disiplinka iyo systemka imtixaanka uu socdo arday kastaaba markuu waqtiga imtixaanka uu dhameeyo saacada imtixaanka dhameeyo ha u dhigo macalinka warqada hawlihiisa kale la qabsado aada waxaan rajaynaa inaad ilaahay aad guulaysan doontaan way sidaa iyo shaqo wacan nin walba waxaad soo baratay ya nin walba waxaad soo baratay tusawaro duub ardayda iyadu ku jirtay imtixaanada ayaa dareenkooda iyo wajigooda ay ka muuqdeen sida ay ugu mashquulsanaayeen jawaabaha ay kaga jawaabayaan imtixaanka iyo halista ku soo aadan ee uu leeyahay kuwa si weyn ugu mashquulsan sidii ay si weyn uga fakari lahaayeen sidii qof kastaaba uu keeni lahaa kaalintii waalidkii ku soo tabcay ee looga baahnaa mid ka mid a ardayda wax ka barata iskuulka Muuse Yuusuf oo isagu sanadkii ugu dambeeyey ku jira ayaa isagu ka hadlay heerka imtixaankan maanta uu ahaa in imtixaanadu ay yihiin kuwa ay 4 sano ee ugu dambeeyeyba ay maskaxdooda mar walba ka soo maaxaysay markaana ay si weyn ugu faraxsanaayeen maalintan oo kale oo ay tahay iyadu gunaanadkii waxbarashada aqooneed ee dugsiyada hoose dhexe iyo weliba dugsiga sare waxaan isla markaasi wasaarad ahaan ku booriyay in ay wasaaraddu si qoto dheer leh ay imtixaanka ugu gudagasho iyagoo ku eegaya cadaalad iyo sinaan imtixaankan ka socda magaalada Lascaanood ayaa isagu ahaa mid gebi ahaanba ka duwan imtixaamadii hore waxaa si weyn loo adkeeyey jawaabaha iyo weliba su'aalaha imtixaamaadka oo iyaga loo diiday in gebi ahaanba wax xafiis la dhigo waxa uu TV-ga qaranku kormeerkii uu ku tagay goobahaasi aanu ku soo
aragnay markii imtixaanka laga soo qaaday subaxnimadii xarunta lixe ee qaybta booliska halkaasi oo ay ku jireen sanduuq la markaana qufulkiisa ay hayeen mas-uuliyiintii waday waxaana markii dambe ardaydu ay ka soo jawaabeen imtixaamadii saaka laga qaaday dib loogu qaaday xaruntii dhexe ee booliska iyadoo tanina ay tahay mid muujinaysa sida loo adkeeyey ee imtixaankani u yahay mid aan isagu haba yaraatee wax dhibaata amaba wax qalqalooca aysan ka muuqanin macalimiinta iyagu ardayda reer laansacan imtixaanka ka qaadaysay ayaa iyagu ahaa macalimiin ka yimi gobolada kale ee somalilan gaar ahaan gobolka togdheer waxaanay macalimiintani si weyn ugu mahad celiyeen ardayda oo ay ku tilmaameen arday wax dhibaata iyo wax qashqasha iyo wax kadaba wareega aanay ka muuqan ilaa iyo haatana heerkii aqooneed iyo weliba imtixaamaadkoodii ay u marayaan meel wanaagsan diqani xasan faarax tv ga qaranka magaalada laascaanood